anigoo aabaha maanta waxay rajadeeday tahay labadeeda ilmo inaan helo labada ilmo iga maqan inaan helo laakiin idinka kala ma jeclo waxaan leeyahay qoysas badan oo dhibaateysan in ilaahay dibka uu ka qaado waxaan leeyahay marka hooyo walba oo ku nool UK aabo walba oo ku nool UK ama ku nool qurbaha mar walba idinka aad is dhibaateysaan mar walba idinka aad is xumeysaan waxay dhibaato ku tahay ilmaha tala waxaan dhiibayaa hal isku sabro haddii aad ilmahaaga korsan karin xaaskaaga u daa ha korsato xaaska hadday iida rabin ilmaheeda inay korsato oo noloshaas inay gasho rabto oo aanay u muuqanin ilmaheedii gurigeeda ninkaaga ilmaha u daa si ilmaha dhaxda ugu bixin waayo labadiina haddaad ilmaha isku jiidaan oo mar walba qof la eedeeyo ilmaha gacantiina way ka baxayaan waxaan arkaa hooyooyin badan oo ooynayaan ilmahana laga qaatay dhahayaan xaqiiqdii sababta ilmaha lagu qaato haddaan soomaali nahay anagaa leh markaan isdagaalno sida dad afrika joogo kale ayaan isku caynaa ayaan isku dhibaataynaa markaasaan booliis wacnaa markaasuu booliiska siduu doono inoo xukuma waayo waa siday rabeen adiga kuma rabaan iyadana ma rabaan muhiimaddu waa ilmahaas inay gacantooda gasho waayo meeqa ilmaa la qaatay oo kaniisada la geeyey waayo waxaad dareemaysaa ilmaha haddii la kaxeeyo kaniisad la geeyo noloshooda way burburtay ugu dambeyntii labadii aan hayay ayaan soo kaxeeyey jarmarka ayaa keenay hadda jarmarka ayaan ku noolahay waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan in labada ilmo iga maqan oo ilaahay ii sahlo xaaskaygii horey aan qabayne inuu ilaahay hanuuniyo oo maantay waxa ay ku jirto ilaahay u ka saaro una duceeyey qoysaska soomaaliyeed ee dhibaataysan rafaadka iyo dhibaatada ku nool waayo xaqiiq anigaa og qoys dhisan qurux badan markii ay kala firdhismaan oo qofba meel uu aado ilmaha siday u dayacmayaan anigaa og xaaskaygii aan keenay qurbaha ilmaha ii dhashay ayaa i dacweysay oo xabsi i gelisay anigoo weligay xabsi gelin dhibaatada aniga ii geysanaysay ugu dambeyn ilmaheedii u geysatay iyada ayaa isku geysatay maanta inay waalan tahay inay fiyowdahay ma aqaano noloshooda dhan waxay ku soo koobtay in xaflad walba ay taagan tahay inay facebookaas ku jirto oo keliya bulshada soomaaliyeed ee qurba joogta ah xaqiiqdii waxay u baahan yihiin duco waa mid waalan mid fikir dilay mid ilmo loogu tagay mid ilmo ugu tagtay ayay noqdeen iyo ilmo fadaran noqday intaas ayay noqdeen way yaryihiin maanta qoys isku faraxsan oo si wada jir ah caruurtooda u korsanay aad bay u yaryihiin waxaan leeyahay qoysaskaas oon tala aan u siinayaa ilmihiina ka fikira isqabqabsigiina iyo dagaalkiina ilmahaas ayaa dhibaato ku qabo aniga ayaa maantay dareensan oo laba ilmo ay iga maqan yihiin xaaskaygii aan afrika ka keenana maantay waa taas aana cidna u talinin marka waxaan leeyahay qoysaska soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ilmaha idinkaa dayaco ilmaha inni laga qaatana idinkaa sababteeda leh ee marka hore idinka is ilaaliya marka hore idinka iska fikira idinka haddaad iska fikirtaan oo dhibkiina aad xalisaan cid ilmihiina idinka qaadanaysa maleh meeqasanaan ku nooleen halkan wax ilmana laga qaatay ma jirin laakiin markuu anaga buuq iyo qaylo dhexdeena ka bilowday ayaa ilmaheenna in la qaatay ee dhacday waa qiso xanuun badan oo runtii inta badanna aan maqlo in qurba joogta ilmo laga qaato dagaalaan isdacweeyaan intaba runtii dadka qurbaha ku nool waxaan leeyahay mar walba waddanka aad joogtiin ma aha waddankiina waa waddan shisheeye ah oo sida doona nila maamulaya markaad tihiin dad afrikaana aad ka sii tihiin soomaali aad tihiin dad muslin ah xaqiiqdii muhiimadda loo socdo ma ahan idinka waa ilmihiina idinku haddaad isdagaashaan faa'iidada ku jirta waxay tahay in ilmahaasi banaan cidlo ah laga qaadanayo ama kaniisad ha la geeyo ama reer aan wax dhalin ha loo geeyo muhiim ilmahaas waay muhiimadda sababtani la ogolaaday in afrikani laga geeyo xaggani la geeyo idinka dadka waaweyn maaha waa ilmahaas ayaa la rabaa in gacanta lagu dhigo adigaa marka sabab u noqonayo markaa ninkaaga la dagaasho ama xaaskaaga la dagaasho oo buuqu idinka dhex dhaco in ilmihiina halkaas lagu qaato waad arkaysaan qoyskan quruxda badnaa afarta caruur haystay markay isdagaaleen isdacweeyeen aabbihii la xiray ugu dambeyn ilmihii duurka ay kala galeen maantii laba ilmo ay ka maqan yihiin labana u haysto ingiriishka la soo tagay maantay jarmarka uula joogo waxaan leeyahay marka ilmahan waxaan leeyahay marka in ilmahaaga lagaa qaato adigaa sababteeda noqon karaa intaadan noqonin marka ugu horreyso ka fikir war wax walba aad suubinaysid qoyskaaga iyo caruurtaada ma dhibaatay u keenaysaa fariintan waxay si gooni ugu socotaa dadka qurbaha ku nool dhibaato walba oo idinku dhacdo xaqiiq waxaa inaa idinku sababteeda leedihiin
مركز اسخ قبستان اسدقاشان كدب إنا إيمانيسو سيئنان أردعين ورهادية قربها اسكو فهمي ويسين صبح إمادة أفريكا هالكي آت مركز وركتكتين إمادة مروالبا إلميهينا مستقبل كودا إي آيوه دا كفكرة ولا لهيغا قيمها بدنا رتوي قصدان مهيمة ديدو حيتاي إن دادك قربها جوغو دادك اسقبو قاستان مركز إيك اسدقالان إن إلموه دا إدحدك بحايان قف والبا قربها جوغو آنو دعينا مركز وغوريسو إن الله شهادة إتن إلمه هذا إنك في كران إلهي قلب جودة جليه ويا إلمه هذا إنك جالك على وريجان وارين أدو حنون بدن الله جاي أبي إلمه هذا دبدم بين هذا وارك سيدا أبانا يسطو لبنا والله صو أرضي لبنا أيك مغيهين سينا ندعين وإنا مر والبك في كرتان إلمه هنا يمستقبل كينا إذن كاد إذ دعويننا إذن كاد حلسان أنو دعينا قويسس كان دباته سن إرفات كي دباته قربها قويس أنت إلمها كما قال الله سالو أنت بوق يا غيلة دحلة ودجرني سترتيبة اسكو حاليا هدي أدس فهم ويسين سترتيبة وأنا كجرو أكالا تاغا سي إلمهين الدعوة يا بوق أنا أوغلين سترتيبة أما هو إذا كوكوريسو أما أباها كوكوريو إلمهين كورغبا هدي أسيدا فهم ويسين إلمهين سوكا حية أو أفريقيا كان صدى لكن إلمهين أي ماركتي إني لغوتو أو dad ajnabi ay wataan oo gaala loo geeyo ama kaniisada ay ku noolaadaan xaqiiqdi waxni qurux badan maaha mustaqbalkana waa ka shalaynaysan xaqiiqdi waxaan leeyahay qoys walba oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo dhibaato haysto dibka Allah ka dulqaado asxaabteeda quruxda badan aanu duceyno qoysaska dhibaatada haysto kuwa buuqa dhaxyaalo kuwa ilmaha ka maqanna in ilmahooda Ilaahay uu u sahlo aanu duceyno muhiimadda waxay tahay aanu duceyno inta qurbaha ku nool إن الله شهادة سوى الجرا يقوتنا ده يسكو فهم وين سوى ناكسن أو إلمه هذا هو ناكسن إن ما أركته يكون ولا دان أنت إلمها كم قلنا إلمه هذا الله أسهله أنت نلاش إكه الله دان إله إن الله شهادة أتوسيو أنت مروج سن مروجت الله كقاضى أدعية قيسك الصوماليات قربها كون ولا دبعت سن إنه دبك إله كقاضى هدو يا مقال كوجوري وحنقعد سنة إن سبسكرايب صارتو ونشر جريس صحات هذا لايك أقول وانو دير قلين walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee Higsi number 1 alla ka sugo heerkan soo gaarsiyay waa ku maasantiin waxaan u soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 200 kun oo subscribe adiga ayaa qayb ka noqon kara waan rajaynayaa in asxaabtaada gaarsiin like gaaguna waa noo dhiirigelin in aan like noo saarto halkaan naga daawanayso waa Higsi anigu waa Subra Carab mar walba waxa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka حقوليست جعيلك هلكن وهويغا قسوينكا اهيكسي لمبر 1 مر ولبا وحان كو سو غدبيا قسوين حقيقة كو مروغا وقلبيغا تابانيا كو اد كو فرحي دونتو iyo kubo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada haylobin page kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu ah Subra Carab